jarnaal fuud ee hogaamiyihii kacdoonka dowladda federaalka ayaa marti qaaday. Wuxuu joogaa xamar, uu joogaa gobolka waxaa keliya kaligiis ka soo carfaaya ay ugu diidayeen ciidamada. Maxay tahay? Waa ciidan Soomaaliyeed oo tababar suuqu bakaaraha ciidan ku filan waa joogaa. Ciidamadeenna ma aha 500 wiiloo la qaaday iyo wax u dhigma ma aha. Ciidanka la geeyay magaalada Beledweyne waa ciidamadii Soomaaliya ah. Insha allah sidaan rajaynayo dhiigna kuma daadanayo. kulanti wanaagsan daawad ayaan kula soo dhawaada Brit Somali T V oo barnaamij diyaaradda aanu ku saarayno ku saabsan xaaladda kasoo cusboonaatay Hir Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ciidamo dowladda Soomaaliya ay geysay kuwii hore ee deegaankuna horey u joogaan. Siyaasiyiintuna aysan isku waafaqsanayn ciidamada geyntooda, iyaga oo marti gelinaya dhowaan haddii ilaahay yiraahdo doorashooyinka aqalka hoose. Haddaba arrimahaas ayaa waxaa tan iyo xalay laisla dhex marayay hadallo kala duwan, kuwa xanaflo hawada la isku marinayay iyo kuwa kaleba. Waxaanu eegaynaa markaan haddaba meeshay xaaladdu ka qoronsan tahay iyo sidii loo samata bixin lahaa inaan deegaanka Hir Shabeelle dagaal iyo barakac iyo dhiig uusan ka daadanin. Cidda ka dambaysa waayo dhibaatada dadka Soomaaliyeed. Haddaba si aanu waxyaalahaas wax uga ogaano ayaan waxaan soo casunay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hir Shabeelle, isla mar ahaantaana aad ula socday xaaladda dalku uu ku sugan yahay iyo siday wax yihiin. Haddaba arrimahaas sidaan wax uga ogaano xildhibaan Daahir Amiin Jeeso ayaa khadka magaalada Muqdisho toos uga jira oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hir Shabeelle. Xogogaal noo ah, waxa jira xaaladdan aadka u cakiran ee halis waa in dii ku daato sida wax uga ogaano iyo cidda ka dambaysa. Xildhibaana sharaf bay noo tahay inaan mar kale kula kulano waqti yar aana siisay. Waa maxay broblemka Hir Shabeelle? Yaa ka dambeeya waxaan? Waa mahadsantahay Cabdixaafid. Insha allah sidaan rajaynayo dhiigna kuma daadanayo. Dhibaato oo hadda muxuu ahaa sii dabadheeraan doontana ma dhici doonto. Haddiin usoo laabto su-aashaada Cabdixaafid, arintan dad siyaasiina oo dana qaas leh ayaa ka dambeeyey ciidanka la geeyay magaalada Beledweyne. Waa ciidamadii Soomaaliya ah. Horena ciidana ugu howlgalayay oo guuta joogtay oo ciidamaa oo guutada sanaad la yiraahdo, guuto kale iyo ciidamo kale oo baahi u qabaan ciidamada meesha joogo, maadaama meesha doorasho ay ka dhacayso. Ciidanka ayaa waxaa soo codsaday ciidamo taakulayna soo weydiistay sida aan gudoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka sidoo horeba u sheegay markuu soo dhaweynayay. Marka laakiin markii ciidamada ay meesha tageen oo ciidankii deegaanadii loogu talagalay la dejiyey, sidaad ka warqabta xalay makhribootkii, dad siyaasiyiina oo arintaas kasoo horjeeda dana gaar ena kaleh ayaa saxaafadda ka hadlay. Tii saxaafadiina kadib dadkii hadda waxay ka bixiyeen jawaab, ay ka bixiyeen madaxweyne ku-xigeenkii Hir Shabeelle oo ahaa mas-uulka hadda ugu sarreeya Hir Shabeelle markii la yiraahdo gobolka Hiiraan, ninka hadda ugu sarreeya oo power sharingkii gobolkaas ku fadhiya ah ayaa ka hadlay. Waad arkayseen si nimankaa u dhaliilay iyo dadkii noocaas u hadlay u dhaliilay, odayaal dhaqan baa hadlay, annagana waa hadalnay. Marka insha allah waxaan rajaynayaa inay arintaas iska soo dhammaan doonto, ciidamadaasna waajibkoodii loogu talagalay ay gudan doonaan. Waayahay, dabcan waxaan ognahay siyaasi aan dan lahayn ma jiro. Maxaad ku eedeynaysaa kuwii xalay hadlay oo gobolka kasoo jeeda? Ooda kuwa kale ku eedeynayni? Haddee waxaan ku aniga kulley waxaan aan ku dhaliyay waxa weeye maanta baahi ba hiigan u qabto ciidan, waayo boqolkii 80 waxaa haysta dhulka Hiiraan la yiraahdo magaalada Beledweyne
iyo buluburta oo go'doonsan unbaa joogta magaaladii. Muxuu ahay waa ka go'an tahay dhinacii ganacsigaas ugu imaan jiray jidka dheer ee Galguduud iyo Boosaaso iyo Aadan. waxyaag daawadayaal, khadka ayaa daciif ah, internetka waad garan kartaan. Mararkaan oo kale xilligan magaalada Muqdisho waa jamce fiidkii ah, jamce soo geliyo aad bay mashquul u tahay, laakiin waxaan ogaan doonaa xildhibaanku waxa uu arko xalku inuu yahay iyo cidda ka dambaysa qalalaasahan siyaasadeed. Xildhibaan, waa maqashaa? Waa ku maqlaa walaal. Dhinaca Boosaaso waa ka xiran tahay baa tiri. Dhinaca ganacsigii waa ka xiran tahay meel 30 kilomitir magaalada Muqdisho u jirta. Shabaab muxuu ahaa jidka ka gooyay magaalada buuraha, magaalada beledweyne, istaraatiiji ahaan haddii aad garanayso iyo juqraafi ahaan haddaad garanayso buuraha ku hareeraysa Rondo, Shabaabaa saaran. Marka doorashona meesha inay ka dhacdo 25 kursi ayaa taalla. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidankii ka xoreyn lahaa buurahaas, ka dejin lahaa, jidka furi lahaa. Muxuu ahaa ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kale ma aha booliiska la socda oo haramacad oo magaalada gudaheeda xataa shabaabka ku dhuumanaya ka safeynayo. Marka waxaasoo dhan marka dadkan waxaas ay diidan yihiin in loo shaqeeyo, diidan yihiin, waxay diidan yihiin in hiiraan lagu qabto 25 kursi ay diidan yihiin. Anagana waxaan rabnaa in 25 kursi hiiraan lagu qabto, doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo ayaan doonaynaa. Iyagana taas diidan yihiin. Waa dad kalsooni darro ay ka haysto, dad kalsooni darro ay ka haysto kuraastooda ay hadal egyihiin. Waa gartay, waa u imaanaynaa siyaasiyiintaas aad dhalinyaraha usoo jeedinaysa, dabcan ayaguma joogaan, isma difaaci karaan, hadday joogi lahaayeen garab ay ahaan lahayn. Dadka qaarkood kasoo jeeda magaalada Beledweyne, gaar ahaan markaad la sheekaysatid, waxay ku leeyihiin ciidamada haramcad iyo gorgor ee la geeyey magaalada Beledweyne suuqa bakaalaha baa looga baahnaa, oo Al-Shabaab canshuur ay ka qaadayaan, dukaamadiina waa xiran yihiin. Maxaad arrintaa ka oran lahay? Suuqa bakaaraha ciidan ku filan waa joogaa. Ciidamadeena ma aha 500 wiil oo la qaaday iyo wax u dhigma ma aha. Ciidankeenu muxuu ahaa 4 qaybood ahaan jiray deegaanadoodii, in muxuu ahaa ciidamada la geeyay si xadka loo xiro, shabaab looga adkaado ayaa muhiim ah. Ciidanka Soomaaliya 30 sano ka hor wuxuu lahaan jiray 4 qaybood waaweyn iyo saldhigyo lahaa. 4 qaybood iyo saldhigyadii laga hortaagan yahay ciidamada in la geeyo dowlad in ahaanana waa la rabaa, isma qaban karta cabdixaafido. Waa gartay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale oo laftigeedu muhiim leh. Siyaasiyiintan aad leedahay kuraastooda ayay kalsooni darro ku qabaan oo ay ka walwalsan yihiin doorashadii weli ma dhicinin, waxba ma bilaabanin, inkastoo guuxeedu uu soo yeerayo. Waa maxay kalsooni darrada aad ku eedeynaysaa adugu ayaga? Wallaahi taas iyagaa la rabaa inaan la weydiiyo, laakiin hadalkooda waxay u muuqataa mar hadday leeyihiin ciidankii amniga looga talagalay gorgoraa kuraas lagu baabaayo, waxaas haddayba leeyihiin waxaa ka muuqata kalsooni darro. Gorgor waa military, militaryna meel oo daaqilka magaalada shaqaba kumaleba, waa foreign, banaanka magaalada ayay ka shaqeeyaan, shabaabkay baacsadaan, cadowgay ka difaacaan. Booliiska haramacad oo joogo magaalada gudihiisa joogana sugidda amniga looga talagalay meel doorasho ma imaanayaan. Marka iyaga waxaasoo dhan og ayay waxay leeyihiin doorashada lagu boobaa ciidankan, ciidankana doorasho lagu boobaayo. Wuxuu lamid yahay ciidanka Galguduud joogo, wuxuu lamid yahay ciidanka jooga Baydhabo, wuxuu lamid yahay ciidanka jooga Garbahaare joogo, ayuu lamid yahay Gada joogo lamid yahay. Marka gobolka waxa kaliya kaligiis kasoo carfaaya oy ugu diidayeen ciidamada maxay tahay? Waa ciidan Soomaaliyeed oo tababaran, oo tababar fiican qaba, oo dishibliinkii lagu tababaray, oo dastuurkii dalka la baray, oo aan qofna ku xadgudbaynin. Waa ciidamada noola soo xulay. Waa hagaag, waa jeclaan lahaa sawirkaas quruxda badan inuu meel walba gaarsiisan yahay, sidaasna ay wax u jiraan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan salka waxay ku haysaa baa laleeyahay, ma aha doorashada oo keliya, doorashadu waa qayb ardina casaami qaybsiga qoysaska isla dega ayaa qoys xaqiisii uu la'yahay, gaar ahaan reer Beledweyne. Arrintu halkaas haddaan laga toosinin waa alafkay ka halowday baa leeyahay, baqara kama toosi karto. Aan ku raaciyay intaas madaxweynihii hore ee Hirshabeelle
cali cusub la ayaan wareystay, waxa uuna yidhi xaqeenii ayaa naga maqan, waxaan raadsanaynaa xaqeenii dulmi iyo dhibaatana cidna kuma wadno. Maxaa ka leeda? Waa fiican yahay haq markii qofka maqan yahay si saliima ayaa fiican in lagu raadiyo, in ay kacdoon jiro oo beelo kamid ah ay gadoodsan yihiin oo ay u diideen madaxweynihii muxuu ahaa Soomaaliya inay simaado oo ay arintaas ay muxuu ahaa ay taagan tahay. Aniga ma diidani, laakiin niman shalay hadlay muxuu ahaa niman arintaas muxuu ahaa daliilsay ma ahayn, howlo kale ay daliilsanayeen kacdoonka jira iyo arrimaha muxuu ahaa daily life-ka ah ma ahayn waxa ay ka hadlayeen. Waxay ka hadlayeen arrimo siyaasadeed, doorashaa lagu boobaa, dadaa lagu dilaa, dadaa lagu handadaa, waxaas waa waxa ay ka doodayeen. Laakiin haddii xaqaaga aad saliim u raasato oo aad mudaharaad nabadeed aad samayso oo muxuu ahaa aad tiraa xaqaas ha iga maqan, waxaa weye wax logica oo la qaadan kara waay. Tan kale Cabdisalaam, in qofka xaqiisa u raadsado aniga waan soo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay. Hogaamiyihii kacdoonka sidaad kaga qabto Jarnaal Xuud wuxuu joogaa, Xamar uu joogaa, wadahadalaa furan, wadahadalkaas mid heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in lala yeeshtaa aan rajaynaynaa. Laakiin arintan hadda ciidanka iyo isma qaadan karaana iyo kacdoonka hadda oo muxuu ahay oo madaxweynihii hore uu ka sheegay ma isqaadan karaan, wax isqaadan kara ma. Jarnaal Xuud hogaamihii kacdoonka dowladda federaalka ayaa marti qaaday, wuxuu joogaa, Xamar uu joogaa, heer federaal ayaa wadahadal iskula jiraa, heer dowlad goboleedna waa u gudbi doonaa insha allah. Waxaan rajaynayaa inay guul ku dhamaato. Dadkana asay soo wakiisheen, asagana hadda shook kama qabo ciidanka meesha laga, ciidanka iyo kacdoonka isma qaadan karaan. Ciidanka waxay la dagaalamayeen waa cadow, shacabka Soomaaliyeedna cadow maaha. Marka nimankan oo hadlay waa niman iyaga muxuu ahaa ku awr kacsanaya kacdoonkaasaa loo adeegsanaya iyo kuraastaa inaa lagu booba iyo wax noocaas, dad aaminsan oo waxaas ay ka buuxaan waay. Marka walaalkay maaha wax oo marka loo daliilsan karo inay meeshaas dhib ka jira ma. Waa gartay gabagabadii aan ku jirnaa, laba su-aalood bay u ka hartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo adigu, ma kuu muuqataa maadaama aad xildhibaan tahay deegaankiina kasoo jeedid wax badan inaad xiiraysidna ay daruuri tahay xilna ummadda aad u haysid, in beeshaas ka cabanaysa tacadiyadaha loo geystay waa say hadalka u dhigeene iyo xaqdarada lagu hayo iyo boobka in ay xaq ka maqan ay leeyihiin oo ay daruuri tahay in la wada fariisto oo la xaliyo, mise waxaad leedahay sad bursi baa jira? Wallaahi anigu Nafiri, horta marka ugu horreysa dadka markay wada hadlaan ayay isfahmi karaan. Anigu waxaan soo dhaweynaa tabasho cid waa dad waa qabi karaan, reer gaarna waa qabi karaan, mujtamaca gobol deganna waa qabi karaan. Laakiin hadda tan muuqato waa tabasho ay qabaan dad beelo gaara ay qabaan. Waa beelahaas marka in lala fadhiisto oo dabashadooda la dhegaysto waa waxa aan soo jeedinayo. Waayna socotaa oo hadda hogaamiyihii kacdoonka uu ka bilaabmay Jarnaal Xuud, Xamar uu joogaa, sidaan kuu sheegayba wadahadalkiina wuu socdaa. Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii aad eegtid siyaasiyiintii hadlay saacadihii lasoo dhaafay ee gobolka kasoo jeeday, in ayaga laftigooda laga qayb geliyo wada hadalka, la wada fariisto, ay hir shabeelle nabad iyo bashbash iyo barwaaqo doorashada ay kaga dhacdo, muhiimad intee la-eg bay leedahay? Walaalo, wax dhibaato ah ay leedahay ma leh. Dadka shalay hadlay waa hogaamiyaalkii, waa madaxdii muxuu ahay ka tirsan golayaasha kala duwan ka tirsan, albaabku waa u furan yahay. Weliba dadka gadoodsan oo tabashada qabo xaggooday u badan tahay, inay muxuu ahay si dhab ah ay u wajahaan ayaa fiican. Laakiin in gobolkii oo dhan muxuu ahay lagu falaado oo gobolka lagu falaado oo ay wixii oo dhan ay noqdaan wax qasay labanaya ay noqdaan sax ma aha. Gobolku waa la wada degan yahay, beelo badanaa wada degan oo isjecel. Reerka gadoodka ku jira muxuu ahay tabashada qabana in lala fadhiisto, anaa aaminsan in lala fadhiisto
oo muxuu ahay tabashadooda la daraaseeyo anigaa aaminsan. waa gartay xildhibaan daahir, aad baan kugu mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga oo na siisay adigoo shir ku jiray iyo howlo waaweyn. waa kugu mahadcelinaynaa waqtigaaga aad na siisay guulayso ummadda Soomaaliyeed. aad umahadsantahay Cabdixaafid. guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran British Somali TV, waxaan u rajaynaynaa kala dambeyn nabad iyo dalkeenna oo hana qaada iyo hooyooyinkeenna oon la barakicinin iyo ciziga ummadda Soomaaliyeed oo soo noqda qayb ka noqo. Wariye Cabdifataax Cali Shiruuc ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, idiin adidgareeyey, anaa idinla socodsiinayay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeso waa marti ku ahaada daawanay. ra'yigaaga komankaaga nagula wadaag qaybta qoraalka. waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.